ayaantan tiktok intaan bartay aw xalii kari la ayaa furtuunay video duub mararka qaar waxbaan xiiseeya hadaa waxa xiiseeyeen waxyaalihii kale taa hilmaama marka ayaantan waxay ka shidan tahay tiktok Assalamu alaykum kolaba alif bata abcd 123 waniga afartoon maalin cusub aragti cusub kusoo dhawaa channelkayga hadaad ka heshay video gan like i taabo raay hadaad tina dibtid comment ku soo qor aragtisan amal hadaad tii subscribe kale ku sii maanta video gu wuxuu ku saabsan yahay dilemma waxa way ila tali hano bilaawto abaayadan waxaan u bixineynaa jamiilo waxay tiri assalaamu calaykum walaal fartuun magaceygu waa jamiilo laakiin walaal ii qari magaceyga don wari jamiilaan ku baxsaday huna waxaan doonayaa inaad ila taliso si degdeg ah horta walaal waxaad ku mahadsan tahay inaad noo furto meel aan isku fukaareyno thank you walaal 2018-kii ayaan wiil isbaranay wiilkaasi maalin annagoo isgaranaynin laakiin qof aan isgaranayno isla joogno oo meel maqaaxid joogno uu wiilkii yiri waxaan rabaa in aan isdilo kadib inankii ay isla joogeen baa ku qoslay oo ku yiri war waad waalan taheen dhaaf kadib wiilkii baa yiri wallaahi waa iga run weliba dhowr jeer buu ku celceliyey kelmaddaasi waan naxay kadibna waan iska aamusay asagiina wuu iska tegay markuu tegay ayaan isweydiiyey inanku muxuu isku dilayaa run ahaantii fartuunay inanku xoog buu u qurux badnaa waan la yaabay sababtuu isku dilaayo xitaa wiilkii kale isla fadhinay maalintaas baan ku yiri inanka si xun ha oola hadlin sidee ahaatabo maalmo kadib baan inankii aan arkay oo aad muddo qof waalan oo stress dilay oo isku buuqsan waan salaamay waxaana moodayay inuu waxba kala garanaynin gabadhii ila socota baa igu tiri naa inanku wuu waalan yahay ee halkee baad isku barateen wiilkii baan fiiriyey wuu fooraray siduu yahay baan ka xumaaday waan naxay gabadhii baan iskaga tegay waayo meesha qurba bay ahayd wiilkuna wiil da'yar buu ahaa oo ah 25 jir aniguna 20 jir baan ahay jaamacad baan ku jiraa weliba sanadkii ugu horeeyey run ahaantii inkastoo wiilku soomaali ahaa anna jabuutiyaan aan ahay sorry qabiiliista may ihi laakiin waan ku qasbanahay okay waayo lahjadii waan ku kala adkeen barigaas laakiin imanka caadi baan nahay waan isfahansannahay wiilkii wuxuu ii sheegay sababtu isku dilaayo ay ka mid yihiin deymo badan naago badan oo qiyaamay waalid la'aan haysata iyo saaxiibo xunxun oo nolosha kaga ciyaaray hadal iyo dhammaan inankii waan soo kaxeeyey isla maalinta oo maqaaxi baan tagnay si aan naftiisa u dejiyo walaal halkaasaan diinta u leexiyey talo iyo tusaale waan siiyey xitaa waxaan ku iri ka tag magaaladan oo tag magaalo kale oo isla waddanka aan joogna ah cid ma garanayo yiri anaa garanayo baan ku iri haye ayuu igu yiri kadib fartuunay walaal muddo 2 week baan wiilkii dejinayay waxaan dareensiinayay inaan garabkiisa mar walba aan taaganahay quruxdiisa ragnimadiisii geesinimada noloshiisii ayaa maalinba maalintii ka dambeysa sii korayso run ahaantii wiilku daacad weeye aniga 100% wuu igu kalsoon yahay ayadoo sidaas ay ahayd ayaan qof magaalo kale joogo oo familkayga ah aan ku iri ininkaas ha inala joogo fadlan dhibaato ka ilaaliya kadib walaal wuu soo noqday muddo 3 bilood kadib waxba igama qirayo xitaa mushaarkiisa shaqada wuu ii sheegay xitaa social media-hiisa passwordka gacanteyda buu farta igaga saaray aniga gabar ayaan ahay ma jecli weligeygana ma jeclaan doono
wuxuu igu yiri haddii adiga aan ku heli lahayn waan isdili lahaa noloshaydii baa dhadhan igu yeeshay waa caadi baan ku iri kadib wiilkii guulo la taaban karin buu muddo 10 bilood ah buu ku gaaray run ahaantii waa wiil dadaal badan warshad halkaa ku taala buu lacag fiican ka qaataa maalin buu wuxuu igu yiri mushaarkayga waan urursadaa kadib maxaa u urursanaysaa baan ku iri wuxuu igu yiri sidaa adiga kuu guursado waan naxay wiilka ma xumo laakiin wiilku waa dadka cadcad ee dega soomaaliya xoog buu cad yahay aniguna kalarka soomaalida ee karmeelka ah ama buraanka yara cad baan ahay wiilka saa'id buu u qurux badan yahay anigana nin iga qurux badan ma doonaayo waan u sheegay waa sidaas baan ku yiri wuxuu igu yiri quruxi waxba ma ahee qurux iyo dabeecad aniga ayaa kugu jecel wax kastoo aad tahay marka walaal iminka muddo ilaa 2019kii bishii 20-aad buu igu leeyahay aan ku guursado aniguna wanaag iyo naxariis aan u galay ma doonayo inaan ka ogolaado waan ogahay inay tani qalad tahay laakiin guurka kuma faraxsani oo aniga jecel uma hayo maxaa sameeyaa ila tali walaal sorry haddii aan kugu badiyay soomaali haddaanahna maaragtay mental health markay imaato serious muu qaadano mental health in serious loo qaato waaye maaragta caafimaadka maskixiyan in serious loo qaato waaye yes diinta loo dhawaado waaye baa caafimaadkalena wuu jiraa please serious hala noqdo qof hadduu ku yiraahdo saana ahay stress ahayso depression ahay inaa isdilaa rabaa ha fududaysanina sida ninkan saaxiibkiisa ha noqonina oo dhahay nin waan laatahay hore u dhaqaaq wax haboon ma aha qos qofka saas dhahay waa qof saacideyn u baahan abaayadaanna jazakallah khayr thank you qof wanaagsanaa tahay maanta walaal kuu baahan inaad saacideyso oo ilaahay u dhaweyso oo maanta noloshiisa maaragtay dhan ka soo gasho oo usoo kabto haddii taas kasoo tagno ani waxaan rabaa maanta talada adinkiina inaad bixisaan because taladeeda maanta waan dareemaa markaa wax akhristo qaar cabsi ay soo gasho ma rabo wax qalad intaa sheego hadhowdii hadday wax dhacaan anay igu soo noqdaan if that makes sense ma marka qaarna way ii fududahay talada soo maanta camal I'm being careful so anigu waxaan kula tali lahaa waxay tahay laba waxaa horta kow iga galay midda koowaad waxay tahay waxaa tiri wiilkan dadka cadcadka waaye qabiilkiiyaa meeshan garaysay qabiilka magaa meeshan garaysay kadib waxaa sheegtay in isfahamka lahjada ee tahay waxaan aha oh, okay qabiilka waxay u sheegtay yasma ma ahee lahjada kala duwan ee u sheegtay waa sii socota waxaa ku soo dartay sheekada weligay ma jeclaan doono okay waa dhici kartaa haddana waxaa kusii dartay in uu kaa qurxoon yahay aada rabin nin qurxoon taasna waxay tusaysaa dadka kale waxay dhihi doonaan inaad dhibsanayso dadka mar kasta way hadlayaan walaal marka waxaa fiican qalbi wanaagsan waxa ilaah kugu qoray ma seegaysid istiqaar intaa u tukatid tan inaad qalbi furan ku fiirisid haddaa qalbi furan intaa ku fiiriso ee kuu shaqeyweysana waxa laguu qasbi kara ma aha asaga rabidiisana maaragtay waa rabid iska imaan karto qofka markuu kalgacayl ku tuso walaaltimo iyo samaan fiican lagu tuso kalgacaylku wuu iska imaan doonaa marka asaga kalgacaylkiisa very natural wax imaado waa qof noloshiisa dhan saacideeyey oo soo garab qabtay inuu ka helo waa wax dhici karo adiguna diidintaada ma diidi karno because dooqaagii inuu ahaynaa laga yaabaa laakiin dooqaaga hadduuna u ahayn qabiil ahaan ama dadka waxay dhihi doonaan waxaan jeclaan lahaa taas inaa iska bedesho because qof fiicana u eg tahay waxyaalaha dadka kale ee yasaan oo qofkan qof waalan waaye ah mala sheekaysana ah qofkaas waa soo garab qabatay walaalaa u noqotay waa soo dhiirigelisay maantana noloshiisa waa kana way u fiican tahay marka waxaan ku dhihi lahaa dadka ha fiirine adiga isfiiri waxa kuu haboon iyo waxa kuu fiican hadduu yahay nin dhammaystiran oo fiican waxaan jeclaan lahaa janis inaad siiso adoo qalbi furan oo istiqaar u tukatay inuu hadday wanaag kugu jiro ilaahay kuusoo dhaweeyo hadduu wanaag kugu jirana ilaahay uu kaa fogeeyo markasta talada ilaahay saaro taas haddaa kasoo gudubno waxaan jeclaan lahaa wiilkan ma aragtay okay noloshiisu wuu soo kabsaday maanta wuu shaqaysanayaa wuu fiican yahay laakiin inuu tamaam ahayn weli waa laga yaabaa waxaan jeclaan lahaa intii aad dareenkaaga ha ama maya dhihi laheen in aa asaga ilaahayna ku dhaweysa saa sheegtay oo aba ku dhaweysaba but at the same time caafimaad
caadigaana bal u dirto oo tiraahdo maaragtay go to the hospital, check yourself, seek therapy, maaragtay dad haboonoo wanaagsan saaxiibo u yeesho, reeriis haddaa u raadi karto u raadiso, micnaha hoos kasoo dhigso, hoosna kasoo dhisto. Waa ka dhistay dhankii emotionalkii, dhankii oo lacagtii, laakiin baseka hoosena kasoo dhisaa ku dhihi lahaa. Tartiibna un haddaa rabin u jar, adiga markuu ku imaado ha jarane, adigu raaso. Micnaha waxaan ka wadaa adi intaa u yarto waxaa tiraahdaa saaxiib leh aniga ku arkaa maaragtay mustaqbalka ama rabo, laakiin tartiib. Qofka waxaa daran markuu asaga kusoo raasado inaad qalbiga markaas ka jibiso, micnaha asagii yaa kusoo raasaday. Laakiin adi haddaa raadiso xoogaha, waxaa umaleynaa way ka qabow badan tahay. Markastana meesha ugu sheegaysa ha ahaato meel asagi embarrassed uu ku noqonayn, micnaha meel asagii adiga keliya aada joogtaan. Waxaa kaloo aan kugu dhiirigelinaa waxay tahay ha ka baqin, ha isdhihin qofkaan haddaa may ku tirahdo maanta amay saan noqdaan ama siduu ahaa jiray amay noqdaan. Markasta ilaahay talada saaro, markastana walaalkan waxaa tustaa intaa u samayn karta inaa u samaysay weli aad garab taagnaanayso ee waxa meeshaas ku dhammaanaynin. Just cause ma ku rabo doesn't mean walaaltinimada inaa kaa ceshanayo taas kanaa dhici. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynaya, markaste haddii wiilkan aad intaasoo wanaag ka sheegtay aad ku diidaysid, dadka waxay dhihi doonaan ilaahay talada saaro. Markasta waxaa kuu haboon, ilaahay og, adigana waa ogaa kartaa. Marka ilaahay talada saaro, tuko janis nasiid if you can. I would love that because I feel like it would be nice. Dadka qaar xataa waxaa laga yaabaa inaad hadda isdhihaysid ha keenin qof micnaha mental issues qabo oo aad ka baqaysid dadka waxay dhihi doonaan ama qabiilkii ama aragtidiisa, waxyaalahaasoo dhan way yaryarihiin as long as isfaham jiro. So isku day walaaltinimada u haysid haddii isfahamka imaan karaan inaad sameyso. Haddii kaletana pressure ma jiro, saa kuu dhahay ka fiirso markaad dhihaysid waxaad dhihaysid iyo meeshaa ku dhihaysid. Ilaahayna talada saaro, ilaaha kuu fududeeyo. Laakiin aniga markay tan imaato xoogaa careful aan noqdaa because ma rabo waxa aniga kugula taliyo ina hadhood xumaan kusoo noqoto, you know, wiilkan ama adigaba. So walaalayaal, adinkiina talada commentka kusoo qoraa. Intaa kusoo gabagabeynayaa, ilaahay hana wada caafiyo, asagana ha caafiyo, wixii qeyro wanaagsanna hana soo wada aadiyo, adigana ilaahay ku aadiyo, waxa kuu fiican ilaahay ku tuso. Tuko, pray, istiqaar, tuko. Nin maanta social mediahiisa kugu aaminay, mar waa isdhahay topkada inaad gala ma rabin, laakiin markuu aad tiri wiilkan xataa wuu igu aaminay social mediahiisa. Aniga qof aan rabo ama qof iraba aan ogahay leherkaas isla gaari karnaa. Hadda ani xasan walaalaan ahna, laakiin social mediayga ma aqaano, waa u yaqaanaa because shukaansi mana dhex marin. So wiilkan markuu ku siinayay hadal macaani kale maa tustay, micnaha okay. Intaa ku gabagabeynaa because maanta aniga talada way iga qaldami doontaa haddaa su-aalaha sii wadwado. Markasta qabashee waxaa leedahay, hadda isku day inaad qabato adiga oo attack sameynaynin. Wanaagga tus inaad markasta meesha u joogi doontid, intaa u qabatay in la mid ay weligaa inaad qabanaysid. Qaraabadaa lagu salaamo, peace and love, adios gang gang.